wariye cad maalig ma u soo cordoonayaa maxkamadda gobolka murudi jeex ay maanta ku riday xukuna 3 sano iyo bilo xukunkaasi wariye cad maalig ma u soo cordoon maanta ku dhacay inay ku riday maxkamadda gobolka murudi jeex waxa warfidiyanka la hadlay markii ay soo dhamaatay dacwadaasi agriyaqaanada u doodayay wariyaha iyo sidoo kale xubna kamid ah abwaanada iyo qoryaasha ku dhaqan magaalada hargeysa ayna ah garab socoto ururka suxufiinta Soomaaliland ee Soolja iyagoona ay dhammaantoodba ay sharci darro ku tilmaameen xukunkani ku dhacay wariye cad maalig muuse cordoon ee 3 sano iyo bilaha sheegtay haddii aan kala qaado iskuulka abaarso marka laga yimaado dadka suuqa laga abaabulay iskuulka abaarso totally wuxuu istaagay dhibana kamihii dacwadda xaashida eedda wada arki kartaan meel allaale meel kaga taalay iskuulka abaarsa dhibana ah ma jirto dawladdu iyadoo ku raad gadanaysa oo eedaha kale u haysata cabdimaalik ku qildeeyaysa waxa la raadiyay qaab loogu soo diray iskuulka abaarso cabdimaalik lagu haysto lamida lagu haystay muxuu ahaa abwaankii muxuu ahaa in abees in garsooru u leh xurriyadiisii hadalka ee dastuuriga ahayd buu ayuu isticmaalayay marka tan mid lamid un bay ahayd koowaad waxaan aad iyo aad horta arrintan waxay ahayd arrin aanu filanayn in xukun sidan oo kale dhacayo waxay ahayd arrin aanu filanayn marka hal dhinac laga eego oo ah qaabka cabdimaalik loo xidhay waayo qof xadhigiisu xaaraan ahaa oo sharci darro lagu soo xidhay qaabka cadeymaha maxkamadda lagu helay sharci darro ahaa inuu lagu horkeenay xilligii sharcigu dhigayay xilli ka dambeeya la horkeenay taasna sharci darro ahayd waxa lagu haystaana ay ahayd aragtidiisa iyo waxaan dambi ahayn sharci darro ahayd waanu iskaarkeena mar walba natiijada ka soo baxaysaana inay tahay wax sharci darro ah oo hore Soomaalidu tiri hal xaaraan aan iriga xalaal ama dhasho taas waa arrinta labaad ee muhiimka tahay in dadku fahmaan waxa weeye cabdimaalik cordoon waxyaabaha lagu xukumay waxaa ka mid ah inuu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku tilmaamay taliska muusabe waxa walaacle sanad gudihii in 3 ilaa 4 qof loo xukumo magaca madaxweynaha si kale isticmaasheen maxamed kayse bigeeye ayaa ugu horreeyey oo 2018 June May lagu xukumay waxaa tiri madaxweynuhu waa loka annaga iyo jamaal baa loo yaraw ahay waxaa ku xiga wargeyskii fore oon anagu qareen u ahay oo lagu haystay madaxweynaha waxaa tiraahdaa biix maantana cabdimaalik baa ku xigay oo leeyay madaxweynaha waxaad ku tilmaantay taliska muuse dhammaan suxufiyiinta iyo hay-adaha warbaahintu waxay xaq u leeyihiin wixii dastuurku jideeyey ee ah inay aragtidooda ku cabirtaan sifaha sharciga ah oo runtii dee mas-uul baad cayday mas-uul marka dee runtii la sheegayo waxa qurux badan in nidaamka sharciga ah iyo dee qofkan la caayaya iyo qofkan wax laga sheegaya ay runtii constitutionka ay la jaanqaadayso waayo aniga sidii la ii xidhay ee aad ii weydeen ee aanan dib ii arag codsaanka media iga horeysa waxaan qabaa 2 xukun ayaa ninkaasi laysku hoosgeliyey mid ay dowladdu gaar u wadatay oo iyadu doonaysay iyo mid iskuul lagu magacaabay iskuulkaasina ay diideen saan xogta ku hayo inaan ninkaa wax dacwado haysan waxaa lagu xukumay 3 sano tay xidhani waa dambiilayaal garsoorku maanta wuxuu shaambad weyn uun ku dhuftay hadalkii madaxweynaha isku soo wada duuba dacwadani ammaanta suuf meeratay wariye cad maalig muuse cordoon ayaa eedeymaheeda iyo sidoo kale dacwadu fadhiisigeedu maalmihii u dambeeyey muddooyinkii u dambeeyeyba ay ka socotay maxkamadda gobolka murudi jeex walow aw maanta ay ku soo afmeerantay xukunkaasi 3 sano iyo bilaha garyaqaanadani iyo sidoo kale ururka suxufiinta Soomaaliland ee Soolja ayaa xusay sheegayna inay ambiil amaba raacfaan ka qaateen xukunkaasi isla mar ahaantaana dib loo furayo dacwadda iyo eedeymaha loo haysta wariye cad maalig muuse cordoon wasamala cabdi axmed karinle kalsan tv hargeysa